taas waxay keenaysaa inay boonkaasi duutaan, inay mishiinadu dumaadaan, taasoo dadkii hore wada dultuban yahay. Taasaa keenaysa dhibaatooyin fara badan oo xaalad caafimaad ay keenaysa dhimasho keeni karta, khataro fara badan ugu gudaamin yihiin. Caqabada kale jirta waxa weeye, haddii la dadaalo ceelasha la sameeyo, siyaasaddii lagu ilaalin lahaa lama socoto way kunqantay. Waxaan soo jeedinaynaa in maamul gaabajin loo sameeyo. Maanta ceelka ka xumaada iyo baran ka xumaaday ee riiga ee istaaga wasaaradda biyaha halkan uga gurmanayso hargeysaa laga gurmanaya. Tiimka shaqeeya gaadiidka qomamka soo saara waxaa laga yaabaa inay wasaaraddu hal gaari leedahay oo kaasoo kura beelka soo kula wishqalay. Waqtiga uu baxay iyo dadka inta tiim ku maqan yihiin waqti dheer bay qaadanaysa. Waxaan u baahanahay in wasaaradda biyuhu maamul gaadasho ku samayso oo gobol walba iyo degmo degaan walba qalabkii iyo tiimamkii ka shaqeeya loo tababaro oo loo dhigo si ay uga jawaabi karaan wax saacada ama laba saacadood keena markay xaaladu timaado. Taa intaasa ka oranayna qodobka caafimaadka haddana ku guud caafimaadka guud ahaan meel wanaagsan ku marayaa. Way jiraan gobollada qaar xaalado lagaga dayrinaya caafimaadka, waxaa ka mid ah oo aan baan laga dayrinay gobolka awda magaalada Gurmi, waxaa laga dayrinayaa isbitaalka guud ee magaalada Gurmi, weliba qaybta dhalmada haweenka. Waxaa noo sheegay in cusbitaalkaasi dumarka ku dhalay 170 ama 80 iyadoo aan waqtigii dhasha aan waqtigii fooshooda aanay gaarin loo qoray in la qalabo. Waa qodob meesha aan ugu tagnay baa ka mid ah oo weliba dhigiya dhakhtarkii soo qora ee u soo qora nin cad baa jooga meesha, dhakhtarka soo gudbiya gabadha la qalabo lacagta ku leeyahay qofka la soo gudbiya lacagta laga qaado qalliinka lacag ku leeyahay. Saacadda marka la soo qaday qofku dhakhtarkii yahay lagu geeyay ninkaa jarmalka ama ninkaa cadeeda ka jooga. Caruurta ardayda iskuulada lagu baraa gabadha la qalayo, ardayda iskuulada wax caafimaad ka baranaysa qalliinka ayaa lagu baraa abaratis loogu sameeyaa dabeetana markuu ugu gudbiya ninkaa. Waa dhacdooyinka xanuun badan oo u baahan hadday jirtana in wax laga qabto guddiga arrimaha bulshada inay lagu gasho oo cid loo diro meesha oo maxamed ismaaciil laga keeno. Waa soo jeedinaynaa taa markaan aragnay waxaa inta badan in lagu soo noqnoqota in dumarkeenna markay fooshi dhakhtarkeeda qalliin lagula degdeg bal arrintaana waxaan u baahanay in dul loo eego oo dul looga fiirsado oo ay fures badan saado intaasaa kaga baxaya.